السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا واتار تي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا قضبدا وريه وعلى نديكاين عريدك وحا اوغو دورو روش كا وشيغاي اني كوتنتين ويرركي تانغيادا يوكرين ودادكي سيارده هرغيزه او يمي او لوغو ملغباي دول وهابيا سلطان عنا يا فارح دير او ليسو ساراي لبدا عدودود حالك الله سعانه دو كجراعا كويي مقالده محا عدو سدافا يا عوران اسبحيين محا وضع عشينا يا حلبان احمد خليف وكو بيي وحاو كسوغي هاي آدن عبد الله علي دبجر ديوان قلين تاو النبض غصو عطا سناك بري دول مري ريرا قبو ياه او ليسو قدري دبر يهوغان إن عكشرا او رياقي مولع يضا ايو رمضو عقف تلفزين ايسو ايران يا سعودي او ميل ايسو دافان واي يوليبا رير بغوحو هنبل يدير قنوا ياكولا صوت يدي هكام في دان ورقاسي ورقلا ديرادا يعني دياحين هايكو سودو واذا برامشكين سركال سراو هاد دايغيدا مدى روشان كايا شيغين اي جبيين وير رايسو امامو داي حكومة داي يوغرين wuxuu sheegay afayeenku in weerarkan yaha xagga dhulka isla markaana uu ka koobnaa laba guuto iyo waliba hal urur oo taangiyaal ama gaadiidka gaashaamana wuxuu taa ku daray inay iska caabiyeen ama ay jilibka u dhigeen ciidamada ruushka weerarkaasi wuxuu sheegay inay gubeen 136 taangi oo adeegsanayeen ciidamada Kiev wuxuu sheegay inay ka qabsadeen tiro taangiyaa kuwaas oo aanu tilmaamin inta ay ka koobnaayeen wuxuu bidiyay inay kabaha ka subkadeen ciidamadii ka soo duulay dhinaca ay dalka Ukraine wuxuu sheegay in ilaa ay hadda u gaarsanayaan fiidmeeraha dalka Ruushka firirkii iyo kala yaa ciidamadii Ukraine jabay wuxuu biniixiyay inay dagaalkaasi ku qabteen 16 maxbuus oo ahaa kuwii adeegsanayay ama ku joogay taangiyadii Kiev ka yimi wuxuu damuuniyay afayeenku inuu hubkan yahay kii ay ku gaargaareen ama ku taageereen Ukraine wadamada reer bago ugu dambeyntii wuxuu sheegay sarkaalka inay ahaayeen sanad lagu keenay baryo biiro baajeris gobsheys tagaksi doobi heehi magaba midigays odayays iyo wax lamida isaguna waxa in dhaweyd ba Soomaaliland ku sugnaa wadaadkii magaciisa la yiri Cawn Al Qudumi oo ka soo kici timay dalka Urdun kaasoo ka mid ahaa wadaadada qaadiriya ee sida weyn looga yaqaano dhammaan ba dhulka ay Soomaalidu degto isla markaana ahaa kuwa ugu daada weyn ee dadku sida aadka u yaqaanaan haddaba aynu soo laabanay intii uu Sheekh Qudumi ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda isla jeerkaas aanu u boqolin sidan iyo ceelka Camar waxaanu in dhaweyd ba booqasho ku gaalaa bixinayay magaalooyinka Boorama Goro iyo Cawl Dila meesha la yiraahdo Gabile Arabsi iyo Hargeysa iyo waliba Dan walba oo Barxadle iyo Halleeyo inta haysale waxaa laga dheehanayay dhalooyinka la iska arko wadaadada qaadiriya oo daran dooriyaya ama labalisaya shalaadka durbaanka sacabka batarka qasiidooyinka iyo wixii la mid ah iyaga oo uu si weyn uga dhex muuqday Sheekh Al Qudumi oo garqaadka u haya wadaadadaasi wadaadka ayaa la filayaa inuu gaaro kalaadhiga inagu soo aadan goobaha ay xarumaha waaweyn ku leeyihiin culimada qaadiriya sida Dacar Buruq Darey Golle Berbera Sheekh Burcoh beer gebagabo qoryaale qararo caynaba og iyo xaruntooda ugu weyn bariga Soomaaliland ee Yagoori hadaba hadii aynu ka soo laabano socdaalka wadaadkaasi ee bariga Soomaaliland waxaa dhanka kale la arkayaa masaajidada mawlacyada makhaayadaha malcaamadaha iyo meelaha ay isugu yimaadaan wadaadada guntigaabta ama loo yaqaano surwaalgaabta oo qaylo iyo jalaad ugu haya goobahaas iyagoo tilmaamaya inuu Sheekh Al Qudumi yahay bidci ku soo kordhiyey dalka Soomaaliland waxyaalahan diinta Islaamka ogolayn ama raad ku lahayn wadaadadan ayaa ku doodaya inuu Sheekh Al Qudumi Soomaaliland ka wada dhaqan xumo dheeli dhoomar har dhariici simbiriirahad leexin lumin laalid lalin liqdaar duwid dakaamin daalinimo duflaalnimo iyo wax lamida dhinaca kale bulshada Soomaaliland ayaa iyaguna u arkay in wadaadada guntigaabta ay ama wahaabiyadu yihiin kuwa dana gaar ah leh oo had iyo goor ahle ka gubta cidda dalka timaada shisheeyaha noqdaan ama sokeyaha ahaadeen wariyalka nagala socotaan waa TAR TV ee wararka iyaguna ka imanaya gudaha gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood ee nagu soo gaaraya dirqiga iyo tubaasta ayaa muranka iyo muumalka ba ka saaraya in halkaasi ka socdaan dagaalo sanqal la'aan ah oo ka dhex socda maleeshiyada kala meesiga ee goobtaasi la isugu keenay waxay wararku tabinayaan in gudaha magaalada Laascaan la isku dhaafsanayo dagaal kulul oo jabaq la'aan ah oo u dhexeeya ninka la yiraahdo Cabdi Madobe iyo saraakiisha kale ee ururka SSC waxay wararku sheegayaan inay mooradu biyo kartay markii uu yimi Laascaanood war sheegaya in Hebelkay Madobe in adeerkii Ruma lagu gamooray gudaha eelka Boosaaso
تاسو هاي دكتا ديقا او دارين بيش هالكاسي دكتا اما جارتين وعلى شيغ يين مركي ايارين تاسي دعضي وعبد مذوب قرشيستينو ينا ديركي وقوار وسلاكي الكا ايوطا بيش اما جارتين وكسوغان قدان قرد الله سعانو ارين تاسي اياكين تاين ليس ويدار صدور اساس غوز غوز او دح مرتاي عيدا مدو بولكا وطورو هبالكي عبد مذوب ايكو اساسي وعلى شيغ يين اي هالكاسي قوير يودين لبا حبنو دو كميدا ها عيدا مدى عبد مذوب تاسي يدون ارين تطبقا كسيشتاي وحالا بيتينا يينا حالا دا مقالا دا لا سعاند ها تنكوشي تاسا كالا دحدو سيدو كالانا اي شر ايا بحالا دا دير كالا لادو وحالا دا مونينا يينا عيدا مدى كوحا هو انتا اي عيدا مدى عبد مدوبة ها تنسبار ايغان ايان اسلا جير كاس دا اي دفايس كيسو كجران وركا يا شيغ يينا يارينتو ميل قرار مرا يسو اسلا مركان اي ها تنكوحي هو انتا ها لبا جير دو بيرتا يسو لسنا يو كالا جبين إساقونا حلبان أحمد خليف جامع سارا عوكا هادلي مداشي لباتن قورا دي كاسو وريك تاي مركي دي دبادا لو تاكي دلد دارن يرد هير قران يسون يو عيا كدب انشاقاي حالة دو كسوغان يهاي اسكاري خدا وعمايشيل غاري كاسو لغو حكومة يفرقو وشيغين اسكاري كاسي إساق ودا وعالغو جبيه هاد بيري وحو بني حيي نادن عبد الله علي دبجير هالكي وحلوغا قبان لها لوغو أبال قدين لدهو اسكا دلغاد مكتال لبادي عسكري هادين تاي قومها عسكر تاكاله إيو وليبا قاريكي شيلكا قلايا عيدما دن نبت قليدو لهايين هالكا يساقين أفرقو حاريكا أفك اللو قليي أحمد غليف جامع سارا عياو سوجي دي مدحوين اكو حيقين كا سومالا نو مداشا سيكو سوكنا إناني مانقرا هين نين عسكري يهو داوعان أقلين كجراه أولكو جبيهات بيري انتا او حوكو داري حلبانكو انقليبا صدح كلاه او يلمع عبد الله على الدبجيرا او ميد كميدي يكو صور داوا ما يدقال كي قوة عادة ميد كلانا يهاي ريدا قاري دقال او كسوغان فورينتا هوريتيو انان اي ولا لايهين اي كميد اي باهد عافمات كا عيدا مدى غلب كسيدي سوماري لان اي كسوغان مياش الله يقانو هرتيجي ميام قوة عادة ساكو حلو كتلي اختك لعلا هرقا حلو مدى بينه وكسوارك قف داوا او عسكريا او مقلين كتلا او سلسل نقطة كحرنتا waxaan ka soo yimid beenada aniga ka soo yeedtaan wali baan ku gudaray ninkaas waxa uu raadiyay saddex dhudhood saddex wiil iyo gabadh wiil saddex wiil iyo gabadh wiil kamid walaalkii waa askartii class 1 ku soo dhaawacay oo qaranka difaaciye laba kamid midna waa darawal midna waa gaandar iyo waafidi gabadha walaashina meedkeena iyo dhaawacina askartaaba uu urisaa walaalkooda maanta halkaas ku xiranyahay adigu la madaxweynaha qaranka tahay si kale noo soo noolaan noo saaxiibo suqaadiyaha weyn la madaxweyne madaxweynaha arinta hoos leh oo fariinta madaxweynaha ee gaarsiin gudambayntii wararka naga soo gaaray magaalada Burcay harunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in xalayto goor dambe loo taxabay goobaha wax lagu xiray in magaciisa la yiri Sultan Cuna iyo Faarax Deer kaasoo beryahan baaqayle ugu hayay baraha bulshada waxay wararku sheegayaan in ninkaasi loo soo guuray baahleeyay sida tan iyo gudaha ceelka Hargeysa wararka halkaas naga soo gaaray ayaa sheegay in xaliga ninkaasi ay keentay ka gadaal markii uu shalayto ka hadlay gudaha magaalada Burco islaama jeerkaasna uu sheegay inuu socon doono dagaalka u dhaxeeya beelaha Ciise Muuse iyo Aber Yunus ee duuladka magaalada Burco siday wararku sheegayaan xukuumadda madaxweyne Biixa ayaa fulisay codsi ka yimid odayaasha iyo wagaradka beesha galbeedka magaalada Burco ama Aber Yunus kaasoo ay ku doonayaan in ninkaas laga qaado talaabo ku haboon dhinaca kale waxaa weli ku hawlan hoggaamiye dhaqameedo ganacsato nabadoono qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka Togdheer iyo ciidamada kale oo loga ee Soomaaliland daminta baqtiinta wax ka qabashada meel marinta iyo filinta colaadda ka taagan deegaanka Aruri taasoo aan lahayn nasad ka jiibs iyo waliba ka joogsi midna dhinaca kale waxaa madaxiye Minjaba guul Oman iyo guul Cokan loogu jiraa sidii loo soo dhameyn lahaa loo soo afjari lahaa loo ebyi lahaa loo soo gabagabeyn lahaa guntin adag loogu xuli lahaa loo yeelayn lahaa dabagelis loogu samayn lahaa caynka iyo bayda loogu giijin lahaa ambaalka loogu hubsan lahaa rarkana dheeliga looga ilaalin lahaa kambaalada loogu sakali lahaa loolka iyo qabaxa loo sameeri lahaa dagaalada ka taagan duleedka koonfureed ee magaalada Burco kuwaas oo u dhaxeeya labada beelood ee halkaasi wada dega dhammaan baa bulshada Soomaaliland ayaa heegan buuxa ugu jira sidii mar uun loo soo ciribtiri lahaa moorada cagiran ee deegaanka Aruri haatan ka taagan in la wadi jiray ba dhacdada deegaanka Aruri oo aan loo kala harin ayaa haatan u muuqata mid aanay u kala harin dhammaanba dadweynaha reer Soomaaliland mid xil haya iyo mid aan haynba mid mucaarad ah iyo mid maxaafid ahba mid nabadda jecel iyo mid aan jecleynba mid colaadaha ka hela iyo mid aan ka helinba inta ayaa wariyada waxaanu ku darnay moogin xujinow halka sheegno maxamed aan dirtay kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulanti bishaaro dhammaan ba ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan qurbaha ee daneynaya barashada culuumta shariicada Islaamka qaybaha kala duwan waxaan halkan ugu bishaareynaa inuu Maxamed Ibn Abbas ee barashada culuumta shariicada iyo Qur'aanka Kariimka ah uu hadda idin soo kordhiyay qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo caruurta ku nool qaaradaha dibadda
قيبها عصبة وهذا ما حد قيبنا عباس يديسه كردية وحاكم ذا علوم تشريع هذا إلى اللح قيبات كنا بحدونا قابل لنا برشاد عف صومالي قيل لغادة عربية كسيحيد عرب كقوف كهورا وصودك تقرانك إيقادة عربية أو إلمها سيوه ناكسو لوفة هسين دونا يوليبا علوم تكلي قرانك محد قيبنا عباس وحو علوم تكلي دوانا شريع هذا إسلام كوبي حين دونا أما وكوكوباري دونا ففكا صومالي قيل إنجريس وحيد إرادة وحد كلي حيلي كتالينا دا شاشدها كاق موضع.